calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadana nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furuudaa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada khamiisa qodob xasaasi ay ino soo socdo fadlan nala joog war degdeg ah xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed oo u guuraya xaafado cusub ee ka tirsan magaalada muqdisho isla markaasina difaac culus ka galaya hadii xaaladda muqdisho ay soo xumaato oo faraha la isla galo dagaal sokeeye madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa saaka u guuray xarun uu ka samaystay degmada kaaraan gaar ahaan aagga mirinaayo oo ku taalla waqooyi bari ee muqdisho isla markaasina deris la ah gobolka shabeellada dhexe warar kale oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in madaxweynihii hore sheekh shariif sheekh axmed uu dhankiisa xarun ka samaystay degmada yaaqshid gaar ahaan xaafadda uu ka soo jeedo ee cc isla markaasina la filayo inuu halkaasi u guuro ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre ayaa isna isu diyaarinaya inuu isla maanta u guuro degmada dayneyle halka musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame cabduqaadir cosoble iyo daahir geelle ay ku sugnaan doonaan deegaanadooda ku xeeran garoonka diyaaradaha aadan cadde wararkan helayno ayaa sheegaya in musharaxiinta mucaaradka ahi ay u diyaar garoobeen tallaabo militari oo ka dhan ahay farmaajo haddii xalka beesha caalamka uu meesha ka baxo marka la eego afarta xarumood ee ay musharaxiinta degayaan ayaa ah goobo istaraatiiji ahi haddii uu dagaal ka qarxo caasimadda muqdisho waxa ayna xusheen goobo ay taageerayaashooda ku badan yihiin iibsiga hubka ayaa sare u kacay muqdisho labadii bilee lasoo dhaafay iyada oo ay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay bilaabeen in ay ishubeeyaan taas oo walwal badan ku abuurtay dadka caasimadda warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in golaha badbaado qaran ay qorsheynayaan in madaxweyne ku meel gaar ahi ay doortaan oo muddo cayiman dalka doorasho ku gaarsiinaya taas oo iska hor imaad ka dhalan karta haddii muqdisho loogu dhawaaqo madaxweyne kale farmaajo ayaa la og yahay haddii arrintaasi ay dhacdo in uu weerar xooggan ku soo qaadi doono halka ay doorashadaasi lagu qabto arrimahani ayaa ugu wacan cabsi amni oo ka jirta magaalada muqdisho kadib markii ay dowladda soomaaliya samaysatay muddo kororsi madaxweynaha iyo golaha shacabka ahi sidoo kale qalalaaso amni oo xali laga dareemay magaalada muqdisho dhinaca kale dowladda soomaaliya oo jawaab kulul ka bixisay canaantii beesha caalamka ee muddo kororsiga dowladda federaalka soomaaliya waxay si aad ahay ugu xumaatay inay aragto hadallada bulshada ee qaar ka mid ahi saaxiibadeeda beesha caalamka iyo saaxiibada muddada dheer ay ku marin habaabinayeen sharciyadda ay soo saaraan hay-adaha dowladda ee lagu ilaalinayo xuquuqda dimuquraadiyadda ee shacabka ee ay ku dooranayaan hoggaamiyahooda warbixinta ayaa lagu yidhi dadka soomaaliyeed waxay u oomanaayeen fursadda ay ku gutaan xuquuqdooda dimuquraadiyadeed oo ay ugu adeegsadaan awoodda codkooda doorashada hoggaamiyaashooda inkasta oo maamulkani dadaal badan ku bixiyey himiladan sebteembar 17-2020 hoggaamiyaasha siyaasadeed ee soomaaliya waxay isku raaceen in la joojiyo hannaankaasi oo la qabto doorasho dadban taa beddelkeeda sida ay dhammaantood goobjoog u ahaayeen 9 bilood ee lasoo dhaafay laba ka mid ah 7 saaxiibayaasha heshiiskii 17-7 oo kale ah hoggaamiyaasha maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland iyagoo ku dhaqmaya cadaadis ba'an oo kaga imaanaya saamaynta shisheeye waxay isku dayeen inay hakiyaan oo afduubaan hawsha iyagoo abuuraya dalab aan dhammaad lahayn iyo iyagoo ku baaqaya in la burburiyo hay-adaha dowladda ee qaranka ayaa lagu yiri warbixinta khataraha ka dhalan karta luminta horumarka la sameeyey ilaa iyo hadda waxay ku kalliftay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka inuu ka doodo oo u codeeyo 12-abriil 2020 si loo ilaaliyo hay-adaha dalka go'aankan waxaa si ballaaran u taageeray daneeyayaasha muhiimka ahi ee siyaasadda dalka oo ay ku jiraan dowladda federaalka maamulka gobolka banaadir iyo 3 ka mid ahi 5 dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka kuwaasi oo kale hirshabeelle galmudug iyo dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxday galmudug ayay ilaa iminka warbixinta ku darsadeen laakiin galmudug si cad looguma hayo in ay taageertay go'aankaasi sida ku cad qodobka 47-aad ee dastuurka ku meelgaarka ah ee soomaaliya golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya wuxuu awood u leeyahay inuu soo saaro sharciyo gaar ahi oo qeexaya xeerka quseeya doorashooyinka heer federaal sidaa daraaddeed sharciga uu soo ansixiyey golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka 12-abriil oo dhigaya in hal qof hal cod doorasho lagu hirgeliyo dalka ayaa meesha ka saaraya qorsho kasta oo horay loo gaaray oo uu ku jiro heshiiskii 17-7 asal ahaan sharcigani wuxuu dalka siinayaa fursadda ay ku fulinayaan mid ka mid ahi xulashooyinkooda xulashooyinka ay soo jeediyeen guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka
oo horay u soo saaray dhowr fursadood oo la fulin karo oo ay ku jiraan qariidada lagu dhammaystirayo doorashooyinka 13 bilood gudahood inkasta oo aan ka mahad celinno walaacyada saaxiibadeen caalamka ee ku aadan xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya haddana waa wax laga xumaado in markaati laga noqdo u ololeynta mabaadi'da dimuqraadiyadda oo ka gaabinaysa ayaa warbixinta lagu soo gabagabeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu jawaabayso beesha caalamka fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media waa sidee maanta magaalada muqdisho ayaa baajiyay weerarkii Sadaq John ee xalay wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya xaaladda magaalada muqdisho ayaa maanta degan dhaqaaq ciidan oo xoog leh oo laga dareemayay xalay waxaa xalay inta badan xirnaa wadooyinka muhiimka ah ee magaalada muqdisho wadooyinka qaar ayaa waxaa lagu arkayay ciidamo fara badan oo ah kuwa dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqan ciidanka ayaa yimid kadib markii ciidamo uu watay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Sadaq Cumar Xasan Sadaq John ay gaareen shiir kale oo ay halkaasi deegaan ka dhigteen waxaa sidoo kale ay wararku sheegayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay doonayeen in ay weeraraan ciidamada uu watay Sadaq John ee gurigaasi degay xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa waxa uu dowladda ku eedeeyey in ay ciidamo weerar u soo dirtay Sadaq John xildhibaanka ayaa yiri aniga oo matalaya Sadaq John ama xildhibaankiisa ahi waxaan caddaynayaa in farmaajo uu mas-uul ka yahay dhiig kasta oo halkaasi ku daata iminkana uu doonayo in halkaasi uu dagaal xoogan ku qaado sidoo kale warar aan helnay ayaa sheegaya in Sadaq John oo dib ugu laabtay gurigiisii oo ku yaalla agagaarka garoonka aadan cadde isla markaasina la xalliyey xiisadii ka taagnayd muqdisho halkaasina waxaa soo galay qoorqoor iyo ra-iisul wasaaraha waxaa weerarkan in lagu qaado Sadaq John baajiyey madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaari qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Roble kuwaas oo diiday in ciidamada dowladda ay weerar ku qaadaan laakiin farmaajo iyo saraakiisha ilmo adeeradiisa ahay waa ay diyaarsanaayeen in ay ku qaadaan hase ahaatee qoorqoor iyo Roble ayaa yiri maya haddii xabad ay bilaabato ogaada dagaal sokeeya ayaa si toos u qarxaya wasiirku xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Alcadaala ayaa isna dhankiisa sheegay in magaalada Muqdisho ay nabad tahay wax dhibaato ahna aan jirin dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo uu dhammaan darajooyinkii uu lahaa ka xayuubiyey Sadaq John oo horey u ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta degan dhinaca kale maamulka gobolka Banaadir oo war ka soo saaray xiisadii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Sadaq John gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo u waramay warbaahinta ayaa ka hadlay xiisadii u dhexaysay ciidamada dowladda iyo kuwa daacad u ah taliyihii hore ee gobolka Banaadir kuwaas oo xalay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho Cali Yare ayaa sheegay in xiisadaasi ay ku lug lahaayeen dad uu ku sifeeyey inay colaad ku naaxaan isla markaasina ay ku baaqayeen in dhibaato lagu huriyo caasimadda gudoomiye ku xigeenka amniga gobolka Banaadir ayaa sidoo kale tilmaamay in laga hortagay xiisadaasi kadib dadaallo uu sameeyey madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdikaari qoorqoor sidaan hore u sheegnay waxaan halkaana ugu mahad celinaynaa madaxweynaha galmudug oo uu caqli celiyey dhallinyaradii la doonayay in dhiiggooda laga dhex abuuro fursad siyaasadeed haatana si nabad ahi oo xilkasnimo iyo xigmad leh ugu celiyey meelihii ay kala joogeen sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in wax colaad ahi ama amni darro ahi aysan ka jirin magaalada Muqdisho isla markaasina ay heegan ku jiraan ciidamada ammaanka ugu dambeyntii Cali Yare ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in aan la siyaasadeynin amniga maadaama uu yahay waxa ummadda wada leedahay hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo saacadihii u dambeeyey la hadal hayay warar soo baxaya oo sheegaya in Sadaq John iyo ciidamadiisa ay degeen xaafadda shiir kale ee magaalada Muqdisho halkaasi oo uu ka bilaabay dhaqdhaqaaq ka dhan ahay dowladda si kastaba ha ahaatee shiir kale ayaa waxaa deganaa qaraabadiisa isla markaasina wararka ayaa iminka sheegaya in dib ugu laabtay gurigiisii kale oo ka agdhow garoonka aadan cad ee magaalada Muqdisho xaaladda maanta magaalada Muqdisho waa ay degan tahay laakiin saacad walba waa isbedeli kartaa calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid